haddii ii imaan waayaan jirka madhidid baa ka orofaya soo wada dhawaada intersortwuxuu salaamaya reer norway oo dhan si wanaagsan tuulooyinka ma kala qaday hanfash hanfash kulligood soo dhawaada taramso taramso absolutely gabadhan waa gabadha u shidan maasha allah gabadha mahay waa soo dhawaynaynaa fanaanadeena qaaliga ah gacmo furan qalbi furan wixii baan ku soo dhawaynaynaa insha allah kulay buuqtiga hadda lagu jiro waqtiga Christmaska ah ee xagga gaaladana ay ka dabaaldegayaan anagana waxaan nahay gaalmanina dad islaam ah ilaahay naga dhigay laakiin sometimes waa loo baahan in maskaxda xoogaa laga shaqeeyo xoogaa la qoslo oo la farxo maadaama shaqeeyo kala orod iyo xalba lagu jiro gabadha walaashan ah waqti halkan ku casheeneyna habeen dambe hadduu ilaahay yiraahdo saaladan wada saarannahay insha allah in bad wax badan baad isku keenay hadda wax yar weeyaan looya ya kaliyaba noqtay soo lagu leeyahay hor may fanaaniin qaali ah horta badan fanaad ku waa deeqa afro iyo inta shidan shax laakiin fanaaniin bay soo dhaweysay halkan maasha allah abdu qabuujiye ee fanaankayga qaaliga ah xuseen nuriyo fanaaniintu waxaan ku dhamaantood intii ii timaada ee labada sort maasha allah waan hubaa oo way ii sheegeen waana uga mahadcelinaya de intaa ku kala dhammaan mayne inta shidan shax habeenku waa early habeenku waa early waa habeen dambe waa labada bisha anagu soo celiyo gabadha aga fakareysa waxay isugu maaniga adigu ka bogtay isu يا نعمة سو سي داي هيا حاضر يا رسين هبين دي والله وحن ديارنا هول وين وقرح بضل هبينك معناها لباشالو هتنا هبينك كلو كو اكتو حوايدنا عشر سدان وكلا لباشالا والله عاو عفر حد نواه المراشان انا لجوكتو وهم كسو دوينو from airport to Oslo city magaydan quruxda badan la fadhino waxaan leenahay soo dhow mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba we love you from the heart way halka fa iyo haray nina ogahay bal meeshan waa gudoya jamaa waxa ka shaqeynay bal maye ana iyo haray isma bal isgaada ne way idin yahay isgaada ne saafti dhisa ku hadda ka sayris waxaan soo dhaweynaynaa deeqa afro waa gaada afka cuntay ugu jirto deeqa afro in the house oslo joogta marka de maxto soo baxare oslo habeen dambe sire ma tahay abladda ma tagaysaa soo baxayna dadku waxaana soo dhaweynta caawin ku qoran laa ku sameey caawin soo dhaweynayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh afka cuntada sunnada ku jira runtii aadama saddex sanasto fanaanada soo dhaweynayna waxaan leeyahay habeenta waxaa la baashaalo caawana dubadda yaa laga maqaan laakiin su-aal baan rabeynaa weydiiyo fanaanada marka anaa su-aasha weydiinaa idib su-aal baan ku weydiinayaa afta xmidnimo weeye warbaahinta dadka mid kamid ah wariyaasha kamid ah waxaa ku weydiin lahaa dhowr qofood oo kala duwan ayaa waxa ay jeclaysteen in fankaaga inaad u jecel yihiin inaad norway imaatid marka taageerayaashaada norway maxaad oran lahayd reer norway reer norway a heesaaga aad u jecel aad u xiseenay reer norway waxaan leeyahay waa inoo iyo habeen dambe habeen dambe labada bisha haddii ilaah uga dir ogolaado iyo reer norway yaan laysku kala harin bandhig faneed weyn weeye insha allah inta heesahayga jecel weliba inta heesahayga jecel maaha inta fanka soomaaliyeed jecel dhammaantii soo baxno waa garta xasan rasto su-aal aan ku weydiinaya dad badan kana su-aal laga weydiinay habeen wanaagsan habeen wanaagsan habeen wanaagsan s
صفر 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 ص